wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo maanta hor yimid xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland waxa uu tafaasiil ka bixiyay miisaaniyadda sanadeedka 2019 isagoo hoosta ka xariiqay bal mashaariicaha ay ku baxayso miisaaniyaddaasi waxaan yidhi noqonaysiin mashaariicdii loogu talagalay in la fuliyo laba sanadkan ku jira 2018ka qaarkood la qaato oo loo gudbiyo sanadka soo socda 2019ka shaxda halkaa ka hooseysa waxa weeye waa shax kala qayb qaybinaysa miisaaniyadda kala qayb qaybinaysa by sector amba wax wax ahaan sida waafaqsan maxay dhahdaa qorshaha qarankeen NDP-ga maamulka dowladda waxa oo fara badan runtii wasaarad badan ba halka isugu imanaya waay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda madaxtooyada arrimaha dibadda golayaasha garsoorka waxaasoo dhan runtii halkaasay ku jiraan waa 5.3% amniga waa 5.6% caafimaadka 5.5% waxbarashada 5.9% tamarta waxaa loogu talagalay 5.6% dhaqaalaha iyo wax soo saarka guud ahaan waa 5.3% kaabayaasha dhaqaalaha 5.4% deegaanka 1.2% biyaha iyo nadaafadda 5.1% inta kale la isu geeyo waa 5.4% inkastoo qaybaha qaarkood aad moodo in xagga boqolaalnimada inay hoos u yara dhaceen haddana guud ahaan mid wax laga gooyay ma jirta mid wax loogu dareen mooyaan mid walba wuu kordhay miisaaniyaddu 2019ka waxaa si tijaabo ah loogu diyaariyey nidaamka casriga ah ee lagu diyaariyey miisaaniyadaha ee loo yaqaano IFMAS moduulkiisa la xidhiidha preparationka amba diyaarinta miisaaniyadda xoojinta iyo hirgelinta nidaamka maaraynta xisaabaadka ee casriga ah ee dawliga ee loo yaqaano IFMAS guud ahaanbaba nidaamkaas waa nidaam runtii ballaaran oo mataqaniino noo fududeynaya lacaqabashada ilaa intay bangiga ay tegeyso waxaa ka mid ah mashaariicda waaweyn ee muhiimka ah ee culayska la saari doono insha allah kuwa soo socda haddaan kaga bilaabo amniga iyo xoojinta nabadgelyada waxaa ugu horreeya tayeynta ciidamada kala duwan ee dalka dhismayaasha jeelasha magaalooyinka oodu weyne mijacaseeye mandheere mijacaseeye waxa weeye waa jeelka loogu talagalay dhallinyarada oo imika aynaan lahayn mandheera boorama iyo gabiley sidoo kale waxaa ku jira qalabaynta jeelka burco si loo dhammaystiro waxaa kaloo ku jira dhismaha qaybta booliiska ee magaalada baran iibsiga qalabka cusbitaalka burco iibsiga qalabka mashiinada keliyaha safeeya iyo daawooyinka ee cusbitaalka hargeysiye burco xagga waxbarashada waxaa ku jira miisaaniyadda ku talagal amba in mataqaanaa gacan laga geysto amba mataqaanaa laska xilsaaro dhammaan ahaanba dhismaha jaamicadda sanaag dhismaha jaamicadda magaalada sheekh qalabaynta dugsiga tababarka macalimiinta qaybinta buwaagta dugsiyada ee bilaa lacagta ah iibsiga qalabka waxbarashada sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire waxa uu sheegay in markii ugu horreysay lacag gaadhaysa $1 milyan loogu talagalay odoroska miisaaniyadda sanadkani sidii baadhitaan loogu samayn lahaa dalka dibadiisa cuntooyinka inta badan inooga yimaada dalka dibadiisa iibsiga mishiinka shaybaarka tayada dawada iyo cunnada mudan ayaasa la socotaanbaba waxaynu quudanno iyo waxaynu isku daweyno intaba wax laga keenaa dibadda laakiin tayadooda war uma hayno wax manfici ku jiro iyo wax mataqaan mudari inoogu jirta midna garan mayno waxaanu u baahantahay shaybaarka arrinkaa laynaga baadhi lahaa miisaaniyadda sanadka waan ku darray lacagtiisu ilaa 1 milyan ayay noqonaysa insha allah wa khaalid yuusuf xasan fantastic telefishinka caalamiga somali cable xarunta golaha wakiilada somaliland hargeysa